faday kaliya intii aan ku hadala sidii arimood oo lama kumid gudoomiyaashu ku hadalay maalintii la dooraday in sidanka dhaqsiyaha badan ku dhabay gudoomiyaha maalintii la dooraday may ba sheegay oo xubnoogii dooraday in jeediyay in 8 bilood aan ka horeeyta koronto iyo biyo ku shaqeyn doono xaafado may daraan sheegay tubulin geli doon magaaladana may daraan sheegay koronto liin weel doon may si ku sheegay faday taariikh yar oo maalmo doorasho dareerti qof ku tirsan hay'adda maareynta masiibooyinka koonfur galbe ee federaalka oo may dhahayeen sheegay international ku qaadi oo hudurseed ya may dhahayeen sheegay ya may degtay xaafad kumid xaafado magaalada marka taleefanka dablaan ku nagadi ha i weeri taleefan hayn dirtay may artay may dhahay xasan may magaalada tiitay may daar marka may rajayna 8 bilood hadararta ama 10 bilood hadararta gudoomiyaha balanqaasi intii ful oo hudur liin hela koronto iyo biyo ka filan qodobka kaasu qodobka lamaadana ka daraa may buuha magaalada isbeddela ku dhii kaliya gudoomiyaha may bedelnaa may la bedelay gudoomiyaha ku xigeenida lamada way bedelay saaso kale hanbaliyeeye Aliyo Hussein iyo may la raayeen sheegay marwo Raxmad Nuur Wardheer hanbaliyeeye may ballana sidiidii oo iska duuban iyo dhamaan xubnaha kale ee golaha deegaanka ilaahay siin la garab gala ilaahay siin ka guulay mas'uuliyad u lusana siin dhiibi bulshadiin in shaqeey insha Allah ta'ala uu garabkiina suruu may kale ku hadal faday gobolka guud ahaan dhibaato ku jarta Soomaali madal ku hadalaa dhibaato jarta laakiin sagaar gobolka Tumankiisina tala dhaafay go'doomin oo niyal badan may daraan sheegay siyaasad badan ka duugan ku jarta in aan tanu gudan si galma fadaw marka may rajaynayo la kaaladaayaan dawladda federaalka maamulka koonfur galbeed oo ay ku tirsan yihiin in dhibaatadaasi uu sidan ka dhaqsiya badan xalliin ka hela misaas oo kale rajayay magaalada Tumankiisina la hadhaafi walbarashadii caafimaadka bakay yarayd maadaama xaruntii gobolka Bakooleed may fadaanay xudur oo walbarashadii doonada degmooyinka iyo tuulooyinka kale may daray gobolkaas ku tirsan xudur walbarashadii doonada fadaan xudur oo may fadaanay may daray insha Allah caafimaadkii doonada fadaan marka insha Allah ta'ala isbeddel ka dhisiin ka hanbaliyeeyaan markowaad iyo marlamaad iyo marsadahaad garabkiina surugna insha Allah ta'ala guud ahaan reer Bakool in dadka xafladu ku geeb galay iyo inta codkay dheegi doonto dhamaantii may ku codsadaane in bulshada la garab surumo maamulka cusub la shaqeeyay sagaar siyaasiyiinta dadka kuraasta iska dhajiyaan oo dhameey laha doorashadaas xudurku bilaabo sagaar siyaasiyiinta reer Bakool la hadal fadhi kursi iska dhajiyo hob micni leey bilaawt dhalinyaradan ha jeedsade marka insha Allah ta'ala may rajaynaa kursiga atuuba santeen haane xubno kale iyo dhammaan walkast oo may daraa insha Allah kursiga oo koonfur galbeed yaala in dhalinyarada ka fadhiyaan rajaynaa dalkii dadkii leen badbaadin insha Allah.